8 سنين. طبعا خطبتي مهرين خطبتي حكومة بنتلان يقصوا بندقيسي وحقبت كذا وحالك كأغري وزيركي ورفافنتا يدو قرالة يدو مقالة نواد داوتين الرمها الصومالية أو دتك آدو حسين يروح كفلان انتي كير عدين سناتور فرولة هي مدحوينة حسن شيخ هي مدحوينة أحمد مدوبي وحن ربا كلية إن أنا هلك وقمة هالعليو الدمان دولة هي شعب كبنتلان قارهان هول وذي ندى حكومة دا وصل ريان وزير ردا وزير كحجين ندى وزير الدولة ياشا أقاسم ياشا قود يواحها يغيبها يدمان شغالها حكومة دا بنتلان إيو بارلمانك guddigiisa joogtada ah iyo masuuliyiintiisa iyo garsoorka Puntland laamaha dawladda ee Puntland iyo howlwadeenadooda shaqadii muddadii 2 sano ahayd soo qabsoontay gaar ahaan sanadkii u dambeeyay waxaan runtii marxaanti ah in dadaal badan iyo waqti badan la geliyay oo aan wax la karan wixii la kari karay waxqabadka halka laga sheegay dhowr meelood baan rabaa inaan xuso oo runtii u baahan dadku inay aad isha ugu hayaan waxa warbixinta ku jirtay 25 kilometer oo jid ah oo si casri ah loo dhisay iyo 100 iyo ziyada kilometer oo dayactir ah runtii waxaan u maleynayaa inay tahay markii ugu horeysay burburka kadib jid si casri ah oo dhameystiran loo dhiso oo aan hay'ad iyo dawlad kale aysan bixin dawladda Puntland ayaa bixisay waxaas waad ogtihiin wadada meermeer oo runtii khatar ku ahayd isku socodka iyo jidki hadda 5 kilometer maraya ee Ceel Daahir ee rigaabo ku socdo oo aan rajaynayno maalmaha soo socda inuu 30 kilometer gaari doono 80 kilometerna uu gaari doono laakiin midka magaalooyinka kale laga dhisay oo laga dhisay magaalooyin badan oo ka mid ah Puntland waxa dhisay Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay muujinaysaa guul weyn waxa kale oo iyadana farxad ah oo in la xuso baahan dekedda Garacad oo iyaduna dawladda iyo maalgelishayaal Soomaaliyeed ay dhiseen oo iyadana la rajaynayo inay furanto waa mashaariic horumarineed oo mug weyn وأن أجنبي وسشق كل هاي وحكي له أيضا شرفة إن مشاريع حول مرنات ومالقشة وضلال أجنبي أن رجينا إنه إني آمنان صوماليا يجينا قيمنا إبلا وتقيمنا يسعد وحي مالقشة دونان كرونتدا وحي مالقلين دونان وعصريين دونان قرومدا وحي كبجيران إني ورشدة دسان وحن رجينا إن مشاريع فربضان وهرم مرنات dadka oo ah laakiin maalgashi ah inay iyagana hirgelaan intaas inay dawladda Puntland u hirgasho saddex qodob baa saldhig u ah qodobka ugu muhiimsan waxa weeye maareynta maaliyadda oo runtii dawladdan ay waqti badan gelisay si loo helo howlwadeeno guto waajibkooda oo mushaharkooda iyo gurnooyinkooda iyo adeegooda uu joogto noqdo waxa oo ciidan iyo shaqaale rayid ba ah waxa kale isagana gundhig u ah nabadda maxaa yeelay waa la kala horumarin kara nabadda lagama shaqeyn kan lahayn hadaan dhaqaalaha iyo maaliyadda ay sugnaan lahayn sidoo kale ay horumarku ma hirgelin hadaan nabad sugnaan lahayn isbeddelka guddiga dibahabaynta ciidamada ay ka qabteen ciidamada Puntland runtii waa wax mudan illa amaano oo lagu faano oo dhiirigelin u noqon karto Soomaalidu inay qabsan karto waxaan kale rabaa inaan cadeeyo ciidamadaas mushaharooyinkooda la kordhiyay tababarkooda agabkooda dareyskooda hal shilin oo ajnabi ah taasna kuma jiro dawladda Puntland ayaa bixisay waan ogahay meelo badan baa ciidamada tababar laga siiyaa Puntland waxay ka heshay oo ciidankaas annaga hadda aan sheegayna kumaana darin ciidanka BSF-ta iyo BNBF-ta oo dawladda Imaaraadka iyo Mareykanku ay si gaar ah u tababar jireen
ciidamada aan sheegayno otoobarna kuwa ma ah oo ciidamadii traditionaalka ahaa ee daraawiishta iyo buliiska dowladdu sida tooska ah ay u maamulaysay, kuwa kale ee Soomaaliya inteeda badan ka hirgalay waxaa galay dhaqaale dowladeed iyo dalal aan saaxiibanahay ka yimid inta badan. Marka iyadana runtii waa guul weyn oo aan la filayn inay hirgelayso, laakiin alxamdulilah lagu guulaystay, dadkii ka shaqeeyeyna waa uga mahadcelinahay. Waxaan kale oo rabaa runtii inaan halka uga bishaareeyo isbeddelka maamulka maaliyadeed. Markaan leeyahay gudnig buu ahaa, waxa aan qabanaynay haddaysan jir lahayn inaan maaliyadda hagaajinno ma noo suuroobideen, maxaa yeelay kharashka ku baxaya ciidanka dib habeyntiisa, kordhinka mushaharooyinkiisa ma suurogeleen. Sannadkii 2020 waxaan ku guulaysanay iyo 2019 inaan kor u qaado mushaharooyinkii golayaasha dowladda oo ugu muhiimsanaayeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, ayaan waxaan kor u qaaday 200% wax ka badan, hadda 300 hadayn ahayn. Maxaa yeelay mushaharka wasiirku wuxuu ahaan jiray 800 dollar, markaan nimid 3,000 dollar baa la gaarsiiyey. Mushaharka golaha wakiilada wuxuu ahaan jiray 800,000 iyo xoogaa 200 sida gunnooyin marka lagu daro 2,500 baa la gaarsiiyey. Ciidamada 700 dollar baa loogu yimid, maanta 250 wey. Maanta waxaa halka lagaga dhawaaqay in shaqaalaha rayidka bisha January ay shaqaale u kordheen, oo qofkii ugu yaraa ee mushaharkiisa ugu yaraa ee nadaafadda iyo ka shaqayn jiray uu 100% uu u kordhi doono ilaahay idankiis. Marka ay soo baxdo waxay noqon doontaa wax ku filnaan doona shaqaalaha. Waxaa kaloo lagu guulaystay in la sameeyo gradeka shaqaalaha, ma aha wax almarkordhaya, wuxuu noqon doonaa mid walba wuxuu yeelan doonaa kuwana grade 1 iyo 2 laba mar bay dalici doonaan, kuwa 3 mar bay dalici doonaan. Waxaan iyadan u gudageli doonaa in gradekaas iyo basic salary-ga way waxaan ka hadlayno aan gunnooyinka ku jirin. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin iyadana bogaadin mudan, dadkii ka shaqeeyeyna ay mudan yihiin in abaalmarin la siiyo. Aan rajaynayno dadkaas qaybo ka midna halka aan ka abaalmarno. Waxaa lagu guulaystay bangiga Puntland isbeddel la taaban karo. Waad aragteen masuuradii bay ku jireen daar 4 dabaq ah oo si casriya loo qalabayn doono oo kulligeed electronic ah, oo systemka maaliyadda oo dhan hadda wuxuu ka guuray manualkii Puntland laga soo bilaabo caluula dakhliga soo gala. Isla saacaddaas xarunta bangiga dhexgalo waa laga daawadaa, iyadana wuu hirgalay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay xaruntu markay dhammaato iyada qalabkii uu shaqaynayaa, laakiin kulligeed inay computers ku shaqayn jirto iyo system maaliyadeed oo saxa. Waxaan iyadana ku gali jirnaa inaan revenue-ga kor u qaadno haddii ilaahaydan ka dhigo. Waxaan runtii bogaadinayaa nidaamka maaliyadeed oo dhan marka la isku xiro isbeddelka ku dhacay. Waxaan hadda rabaa iyadana qodobka 3aad oo isna aan highlight gareeyo waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan waxa ka qabsoome. Waan uga mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo inta kale ee gacanta ka qaadata oo maanta haabanaysa inay bilaha soo socoto doorasho qof iyo cod ah oo degaan oo 3 degmo ugu horreeya la qaban doono oo 10 urur siyaasadeed ay ku tartami doonaan. Iyadana waxa weeye waa guul aan rajaynayo inay tahay in la xuso oo milestone kaleeta. Waxaa hadda qabannay eberka maana bilaabin, waxaan uga mahadcelinaynaa madaxdii naga horreysay meesha ay soo gaarsay. Intaba waxay u baahnaayeen inaan dhammaystirno inta annaga nagaga aadan tadawurka go'aanno aan hore loo qaadan oo laga soo shaqeeyey oo dowladdan qaadato way jirtaa dhammaadkeedu, laakiin hadda ma aha, waa wax sii socon doona. Waxaan rajaynayaa inay dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba la ilaalin doono nidaamka dimuqraadiga, iyada oo qof iyo cod la isdooran doono ayaa waxaan ballan qaadi doonaa 8 Janaayo iyadan inaan la dhaafi doonin oo xilligaa lagu qaban doono haddii ilaahaydan ka dhigo. Qodobadaas waaweyn ee muhiimka ah runtii Puntland waa ay ku ammaanan tahay. Waxyaabo badan oo aan ka gaabinna way jiraan oo aan rajaynayno inaan 2021 aan xusno. Waxaa kaloo muhiim ah dhinaca waxbarashada oo runtii hay-adda UNICEF ay qirtay
xilligii COVID-19 jiray nidaamka waxbarashada ee online-ka ah in ay Puntland Afrika oo dhan ay number one u gashay, iyadana waxay ahayd tallaabo qurux badan oo runtii in lagu daydo u baahnayd, oo ardaydii aysan ka joogsan waxbarashada oo la dhiirigeliyey in maadooyinkii oo dhan fasalka 21aad dib loo daabo. Waxaa sharaf ah maadooyinkaas waxaa laga qaadan jiray sidaan xogta ku hayo jigjiga iyo inta af Soomaaliga wax ku dhigata jigjiga xataa waa laga dhegaysan jiray baali, maxaa yeelay sidaan ka warqabo jigjigo manaahijta Soomaaliga lagu qaata iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida oo dhan, iyo dad badan oo tacliinta muddo badan ugu dambeysay ayaa dib u dhegaysan jiray erabixinta Soomaaliga iyo sida tacliintu u socoto. Iyadana runtii waxay ahayd waxyaabaha aan halka aan uga mahadcelinay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ku guuleysatay maarayn mudan in la dul istaago siday ula tacaashay COVID-19-ka, oo ay mar walba ay ula tacaalaysay iyo xarumaha lagu baaro iyo isbitaalaha lagu karantiilo oo dhammaan gobollada Puntland meelaha muhiimka ah laga soo bilaabo Boosaaso, Baran, maxaa la yiraahdaa Garoowe, Buuhoole intaba ee laga fuliyo iyo magaalooyin kale oo fara badan oo hadda iyagu ay markooda sheegi doonaan oo halkan ka sheegay. Waxaa iyadana muhiim ah in markaan iyadana wasaaradda qorsheynta ee 5-year plan-ki oo ka duwan sidii hore loo sameyn jiray oo ah si dowladdu hadda ku shaqaynayso oo mashaariicda horumarneed ay la dul istaagayo ay ku shaqaynayso, mid naga horreeyay wuu jiray laakiin markaan tix raacnay xilligii la sameeyey xilligii Cabdiraxmaan Farool ahaa, laakiin dabakhidiisa ku dhaqankiisa aad uma hirgelin. Laakiin kan waxaan rajaynaynaa inuu baahi saxa ku qotomo dowladdiina ay ku shaqayn doonto haddii Ilaahay idmo, haddana ay la jaanqaaday oo ay ku shaqaynayso. Iyadana waxay ahayd milestone muhiim ah oo iyadana aan rabo inaan xuso. Runtii waxyaabaha horumarka oo la socda waxa weeye waa waajibkii dowladdan saarnaa oo ay gudanayso sanad walbana. Waxaan rajaynaynaa in intii la qabtay in ka badan lasii qabto. Waxaan Soomaaliya guud ahaan u rajaynaynaa in horumarka ee Puntland ay gaarayso mid lamid oo ka wanaagsan sida Madaxweyne Xasan uu sheegay, weliba gobollada si ka yar ay ku gaaraan. Waxaan halka ku tababarnay shaqaale fara badan oo isteedyada ka mid ah, Jubbaland baa halka lagu tababaray. Waxaa maalin dhoweyd halka ka tegay agaasimayaal iyo khubaro koonfur galbeed ah oo wasaarado shan ah la shaqeeyey. Waxaa la siiyey dhammaan habraacyada iyo dokumentiyada iyo siyaasadaha ee wasaaraduhu ku shaqeynayaan oo aan rajaynayno iyaguna inay dabaqi doonaan. Waxaan sidoo kale heshiisyadaas kuwa la mid a la galnay Hirshabeelle xilligii waare Galmudug. Waxaa socda wada shaqayn joogto ah oo dhinaca maamulka iyo dhinaca amniga iyo dhinaca siyaasadaba ah. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha aan rajaynayno inay Soomaaliya ay noqoto dowlad degan oo federaal ah oo state walba dadkiisu ay adeega ay u baahan yihiin ay dowladdaas state-kaas ay ka helayaan. Maamulka federalism-ku waa daadejin iyo u dhoweyn adeega dowladnimada ee dadka. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka loo adeego, dowladdu u dhowaato, dadku aysan dowladda meel ka dheer u raadsan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in Soomaaliya khilaafaadka siyaasiga ee ka jira iyo ismarwaaga ka jira Ilaahay inuu fududeeyo. Waxaan kaloo u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed khilaafka xilligan iyo xilliyada soo socda kulligii sar ma aha, maxaa yeelay dalkii baa dhismaaya. Markuu dalku dhismaayo waa khasab kala aragti duwanaan baa jirta, waa la isqabanayaa, nin walba lix jeclaa ku jirta, nin walba si qurxoon oo isagu uu arko inay sax tahay ayuu ku doodayaa. Ugu dambeynta marka haddii dadka qaybtiis ay sugi waayaan meesha loo socdo oo ay la yidhaahdaan ma gaari karnee waxyaabaha qaybtooda aan ka tanaasulno, hadhowbay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed, dowladdisku degdeg ma aha, waxaa la rabaa in si sax loo dhiso oo tallaabo walba meesha ku habboon la dhigo. Ilaahay idankiisa waqtigii Ilaahay idmay qaadanaysaa, laakiin ma rabno intay dowlad noo dhisanto hadda mar walba in la yidhaaha dib baa loo noqonayaa. Hadda waxaa dadka qaybkiis 19 wax usug sheegayaan kalsooni darradaas inaysa soo noqon waxaa saldhig u ah nidaam dowladeed oo sax ah oo fadhiya inaan yeelanno, oo qof walba uu garto meesha kaga aadan dowladda iyo dowrka uu ku leeyahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay.